حمر با لشيغية إن بقاتي با لشيغية وهذا دا إن عالمك ويسك عرب ترى يقضي يدريب سمالي وقسا قسا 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 يكون شكتور وراه دا سعودك استباحة كتما دو خير سمالي لان لقهو والله يدينا قنصلي وحانا حين او اي مغليان او قيلي كرام نجم shirka keen ee ka socda ama in bagaati la yiraahdo waxaan ku macneyn karaa in aw rolisa iyo awr bay salaaxay awr aan laga la san waligeen meenaar walaal hayay inay heshiiyaan wax noodan waa jecel lahay anaga u tali lahay oo heshiisiin lahay hadday waxaanu nahay qiraan oo noogolaadaan oo na aqoonsadaan awr waxaan ugu macneeyay waxa weeyaan dagaal oogayaal baan yidhi orda halka u baxo nabad ka soo taliyaydu oo kuwii dagaalka uga jira waxay la macno tahay waraabo loo yeedho layidhi kaa ariga raac ya dadka colaadda abuura iyo dadka nabad waa kala labo shaqa iskumaal marka annagu shirkaas waxaanu leenahay waxna khuseeya maaha mid ajnabiya dowladaha waaweyn ama hajcalaysan ama ha nabcaaday annaga dhigaha iyagu xun baa u furan waa laydana qoonsaday soomaali waxa ku maamaada nin haraaday wuxuu kaa maqlaa waa biyahanho wax kaloo dhegiisa geliya mika u haraadan yida annagu aqoonsi mansuga wax kaloon suweyna